ay dowladda Itoobiya Soomaaliya wada gaareen waxaan la yeeshay heshiiska horaa loo sii wado waxba lama qaadan waxba lagaama qaadan ho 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 ku xulso horuntay ku xulso Itoobiya roo maal gashatay badan iibinina ma jirto cayaanka baraha bulshadana waxaan leeyahay oo nin halka boosidii kaba banaana shaqo kale raadsada badan ragii lahaaba u tashaday بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتهى بنداو ديال ميلا جوكتان بقصو دواء دا برامش كارا وينوكو اقي دونو هشيس كي صافقرا دا دحم ريدو لداها السومالي لاري يصيدو كلا ودن كيتوبيا كاسو ديغا يي إلا باتا كيلومتر وبطا على كري ودن كيتوبيا صيدو كلا نا السومالي لان ودن كيتوبيا كاشو أقوانسي غير هادي ريسي مدد دا نور إيا صدن كسنوضا هادا بلشد ريس سومالي لان يرو دين دونا سيدي أيادو عركتان heshiiska afkarada ee dhaxmaray dawladaha Soomaaliland iyo sidoo kale Itoobiya ku soo wada sabab u aragtaa heshiiska afkarada ee dhaxmaray dawladaha Soomaaliland iyo Itoobiya aad iyo aad iyo aad baan yaani arintaasi u soo dhoweynaya waxaana ku soo weynaya soo dhoweynta waxaynu halka ka cadaatay inaynu nahay ummad dal iyo dadba waxa weeyaan waxeeda iigin karta ay hayso dunida la macaamili karta مشورة غران قانقاد يا قانقاد وحوية رنهانتي عارنتا سوحي موشنسا إنو بسيل سياسة داد يا ودنهان يا أمو دهانبا عينو نهي وحانا نكوب بغادين يا حكومة عارمها كفرستي وحوية عارمها سي كرد غاغضي وحانا ويا عن إتوبيا مركورة وحايا حايد قري لينو استعمال لها وعينو حدا قعان تكودقني وعيا ننكستا oo koonfur yimaada waxa uu ku hunguri gelin jiray waxa aad meesha qabo dekedna qaado intaas ayay ahayd laakiinse waynu ka hortagnay oo shaxda godkeenu degnay ayaa horta waxa weeyaa wixiiba isku soo kufuwan ahad wixiiba soo koobay marka hadalkayga markan soo ururiyo waxaan aaminsanahay arrintaas ilaalay waddanka iyo dadka iyo dalka midna sharuulahayn waxna laga kireeyay Jabuuti unbaa tusaale u ah Jabuutina waxay tahay arrintii intaas oo saldhig shan saldhig oo waaweyn oo qowdaha adduunka ugu waaweyn ilaahay baa weyne ayaa waxa weeyaan saldhig ka kareeyay waanay runtii ku faa'iiday waana ku macaashtay waana competition aynu geeska afrika kula jirno inaynu badaheena ka faa'iideysan karno waana dhulka waxaynu u dul sidii nabi aadam ku ogaabay inuu dul fadhinay ciideena iyo dhaqanka iyo waxa weeyaan macdan iyo bad iyo bari midnaba kama inaan faa'iideyn waxaana laga yaabaa britain oo badrool qabo wax ka cunaba oo ilaahay ba nagaarsiyo oo fugeynba way naasro barka waraneen heshiiska sidoo kale waxa ka qeylinaya maamulka italka darnaa soomaaliya arinta ka waran wallahi waa un waa wuxuudii un oo taasi wax taa inagu cusub maaha oo wixii ku soo kordhay ninka naxaya waxaan u arkaa inuu yahay nin wax ilaahay bixiyay ee hor istaags leh sida cadceeda aanay u qaban karin insaanku ayaana u joojin karin arrinta Soomaaliland wixii alla umadan la damcay ayay leedahay waana tashatay wax sifudeed iyo salfudeedna waxa weeyaan dadkan kuma dhaqaaqaan waxa waa laga baarandagaa arrimaha shuruucda caalamka u yaala oo dhan baa la eegaa dhinac walba waa laga istaagaa marka la lafuguro ayaa waxyaabaha heshiisyada noocaas oo kale lagu dhaqaaqaa waxaan u arkaa umadda inay guul u soo hoyata tahay waxaanan filayaa in ictiraafkii waddankuna arrimahaasi ay ku suurtageliso ama suurtagashay imkadanba aad baa wasta naadro way walaal waan ku dhowahay maxay toolay horta heshiiskaas waa jihaa cusub oo maxay toolay wasiirkan arrimaha dibadda oo uu tallaabo u qaaday waayo madaxweynuhu qaaday waana guul cusub oo madaxweynuhu soo hooyay guushuna waxa weeyaan horta dhulka ma guuro maxay toolay laakiinse haddii aanad kheyraadkaaga iyo dhulkaaga aanad ka faa'iideysan adigu awooddaad kaga faa'iideysataa hadaanad haynin laakiin wadooyin kale waxa jira aad kaga faa'iideysan karto imika waa kiro lama siinin laakiinse guusha koowaad ee aynu ka faa'iideyna waxay tahay ma haddan shakhsi ahaan madaxweynuhu leeyahay ma haddan adigu aad leedahay ma haddan anigu aan leeyahay ee wadan guud ahaaneeda oo waxa weeyaan maxay toolay waa rajo macna waxa weeyaan faa'iido soo hoyatay ilmaha soo dhalan doona annaga adiga iyo inta taaganba
مركا وحن لي هاي نورت مدحينو والله تلابونا كسبو قاضي واحد شلو وضم فر بدنو دبت هاجن والله هل وضنا إذا قال صدق أم بنسجنا صدق إنجليزك صدق خلوه كان مريكا كي صوص عدي سجنا مالجلين وضن كسوقلين وهل كان دوني وكسم يستو سلك ملتري بربرة مركا وحن لي إما كتبوتي لبت هكاوين قرنينا أو أنت هسه سلك ملتري له ولكن دخل فر بدنو سهيدو إما أنت واحد قرن يساع قانت له أيوم بفهم كرتها تبوتي بالغو قبصنا وضن كلاج قادلا فرانسيس كيبا كله مريكا كيبا كله شبان با واحد تشينيس با كله واحد بودي أبو سؤال لا يروح حروه والله ذا يوحيدا يلو حروه إني يوحيدا قان كده قاعدة وناكسن أنا هو أرنكا كده عاي مراد سوا بقول كيبا بقول أنا عندنا وقاعد برنين وقت آخر سنة وأنا سوا بيني حرو سوا بيني وي فضود ده هاي سدد كنا لوجد أدعيه أرنا صح هاي وي فضود ده سدد كنا سي اي ماركت ايموشنالي داد آن ديار واهين ان ماركت حاياها جيره مركو حاياها سوكلا مسيريه هاي سوكربان دادكي انو واحا كوبادان محا كورا داي سيف لبود نمدا واحا جعلان لها دادكي رشو مالان انو قول لها حالي تولي ارن كاسو مركو يصوب حاي حتى هل قف كلمة هذا صابت واحايا هاي انا عرض انو واح فهمو مركو ادو واح فهمتو ايا دادكا ما بشي كرتا انا مركو واحان قبا wixii ad sawo kan ay sidii la ino sheegay haday tahay sida madaxweynuhu sheegay iyo maxaan ku raadada labada dal ay u sheegeen memorandum of understanding heshiisku wuxuu ahaa isafgarad siyaasadeed buu ahaa isafgarad macnahiisu iyo siin way kala duwan tahay waxa jecelaan laha dadku waxay barteen in arrinka la fahmo jecelaan laha way fududahay dadkeena sida balag loogu tuuro waa fududahay balyahan dambe waxa socota arin la ilmada iyo xaaska niga soomaalabada iyagu suu yaqaan sida qabta iyagu suu yaqaan waxaan malaynayaa maraha qaar ka waxaad malaynaysaan inaan taageero kulmiyaha laakiin wallahi baanana hayno billahi baanana hayno tullahi baanana hayno nir haru wadanaya waana laakiin xaqiiqadu ma taqaano mucaarad iyo maxaafad ma taqaano waxa weeye nin baa wuxuu yiri muslimnimo nimaan kugu dhaqan muuminnimo khaas ah gaal maxasta ku dhowrayo magasata dhaama soomaalnimo ka suu yaqaan iyagu suu yaqaan soomaalidu way ka bilaabato iyagana ku dhamaato illa xalay koodi ugu sareeyay koodi ugu hooseeyay ay dhamaantood ay taasidu wada taala waxaan leeyahay horta hargeysaad hadaan bixino hargeysaad waqooyi oo dhan hadaan bixino masiirkeeda anaga iska leh masiirkeeda anaga iska leh taa waxa ay dheer badayada anaga idinka jecel beriga iyagana anaga idinka jecel danta iyadu waxa ay ku jirtana anaga naqaana xukuumadda iyada haddii cid la xisaabtamaysana shacabkeeda cid dhaafsiisan oo la xisaabtami karto wuxuu sheegi kartaa wuxuu yeedhin kartaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegey ma jirto taa ku biya cabba ta labaad waxaa maqasheen soomaali dhul baa qabsanaya xalay oo dhan wareeri boorkaad ka dhoofto ee ku yaalla aadan cadda erber yaa leh yaa haysta ugu yaraan konton sano yaa turkiya haysataa dekadaada yaa haysta maxaa ku raadaa beyska ugu weyn ee waxa weeye hadan uu ku leeyahay dal kale wuxuu ku yaalaa koonfurta soomaaliya ku yaalaa waxa iskale waxa iskale baalka iskale turki ba iskale ilaa afartan doorood baa kule bases kule dekadaha oo dhan bay wada bixiyeen war haddii aan kareeyey dekadahayga ama meel ka mida kareeyey isafgarad muddo cayiman oo la sheegay aan wax ku bedelan karo horumarkayga ay qayb ka tahay maxaa igaga xumaanaya maxaad si ka gubanaysaa waxba ma xumaanaya mala aamsane shacabka reer soomaaliya mid baan leeyahay arrin badan baynu waxaynu lahayn waxaa leenahay badda ugu dheer ilaahay bayna siiyo cid inaga qaadaysaa ma jirto dhulkan ilaahay bay nagu abuuray taasi waxa weeyaan haddii bogcad ka mida dhulkeenna sidaa aynu db wall uga kireynay 24 sannadood in la mida aynu dad kale ka kireyno dowlado kale ka kireyno danah siyaasi iyo masiiri aynu ku bedelano oo 23 sano oo gidaaraan jibin kara weyne ay noo sababtay inaynu adduunyada ka galno aynu sababtay inaynu maaragtay wixii aynu ku doodaynay aynu ka hadlo waayo waxaa ogtihiin heshiiska inaan Ethiopia oo kaliya aysan ahayn in Yurub iyo Ingiriis oo dhamee ka dambeeyeen iyo Maraykan in waxa weeye madaarka iyo waxaan kula horumarka muuqda in ay ka dambeysayaan ognahay waxaanu ku soo koobayaa war reer Soomaaliland oo dabin ilmada iyo xaaskaasi laydin ku dhigaa waa fududahay way fududahay laakiin waxaan adaw idinka beeqmaayay dibadda war ninka maanta gobolladeenni bariga jarjaraya ee wasiiradiisa keenaya ee nidaamkiisa ka hirgelinaya ee inagu ixtiraami waaya 23 sannadood
inagoo dowladnimaa inagu ixtiraami waayey ee kasoo horjeeda jiritaankeenna midnimadeenna iyo waxnoqoshadeenna waxaan qabaa soomaalinimo inaanu kaasu sheegan karin war ninkaa waynu iskaga filannahay arrinta etoobiya markaanu ka hadalno waxa weeye 20 kilomitir ee laga kireeyey madaxweyne jabuuti intaasoo meelood bu kureeyey isagoo magaalo qura soomaali 20 kilomitir oo la kireeyey waxbana inagama qaari karto waxbana inama yeeli karaan dalkana ciidma qaari karto madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay wuxuu la soo jiitay 180 raashinkii ka degay iyo alaabtii ka degaysay jabuuti ayuu dhinac u soo lixiyey halkaa dhaqaale badan baa kasoo gelaya shidaalkiina waa la qarxinaya ictiraaf kale oo waa weyn kala iibsanay ninka sidaa weeye waan soo dhaweynaa heshiiskaas waxaan leenahay guuliya gobolnimo xalay tacsi ayay u ahayd canugi somaliland tacsi mudugu ayay u ahayd xalayto xalay may seexanin maantii balasiyin 11 inay ufadhiistaan aqalsalayaqa hoose waxba kama qaadi karaan heshiiska somaliland iyo maxuun gaadina wax in ka bedeli kartaa ma jirto dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha jamhuuriyadda somaliland ku nool meel kastoo joogaan bal iyo dibad waxaan leeyahay hambalyo heshiiska etoobiya iyo dhexmaray jamhuuriyadda somaliland waa muqadas annagu baddii baanu haynay muddo dheerna waxaanu diidayna ictiraaf marka iyaguna ictiraafkiibay hayeen waddamada jaarka ee dariska ah sida jabuuti iyo etoobiya iyo midowda afrika aad iyo aad bay u mahadsayn ictiraafka degdeg ee noo keenaan waqtigiisii ku habboonaa annaguna 20 kilomitir ee badda ictiraafka iyagaanu siisanay koonfurta soomaaliya ragga jooga ra-iisul wasaarayaashii dhacay ra-iisul wasaarayaashii dhacayna iyo madaxweyneyaashii horena waxay u qaylinayaan dee iyagaaba u taalla adeera kiiniya la xaalana baddiinii kiiniya haysatee annaguna baddayada dee waanu karaysano caalamku badaha u maalgashada marka sida systemka badaha rirsi ama indian oceanka ama pacific sida loo kiraysto ee caalamkao dhan u kiraystaan badahooga ayaa u kiraynay etoobiyana way maalgashatay badan iibinina ma jirto cayaanka baraha bulshadana waxaan leeyahay oo nin halkaa boosaydii kama banaanay shaqo kale raadsada badan raggii lahaaba u tashaday aad iyo aad baan horta usoo dhaweynayaa go-aanka madaxweynuhu qaatay cid baa cid bad ka qaadi karta ama wax ka qaadi kartana ma aaminsan dee reer somalilandna si qaldan bay go-aankan u fahmeeno waa la siiyeebay moodayaan laakiin waa laga kireeyey waana dhaqaale somalilan usoo kordhay iyo heshiiska keliya eegina un badan inagu heshiiska kula galnay ka kareynay waxaa jira in dee heshiisyo badan oo kale ku asqarsan waxaan oo inaga dhaqaale inoo soo kordhayo ictiraaf inoo soo kordhayo dee 30 sano inoo halkaa fadhinaay inaynu ictiraaf helno ma inaan u baahnayn waxaan u arkaa heshiiska in laba faa'iidaba inoogu jiraan faa'iidada koowaad inaynu horta dhulkeenii qayb ka mida kiraysanayo dhaqaale inaga soo gelayo allaahuma salli calaa maxamed iyo qodobka labaad oo ah in etoobiya ay noqonayso dowladda ugu horreysa la ictiraafo dhowr iyo 30 sano aynu jirnaa halkeenii maynaa dhaafin soomaalidu waxay tahdaa barti yaqaan bari uma korodho maanta waxaa laga yaabaa heshiiskaasi inuu inoo horseedo inaynu waddamada caalamka ka mid noqonno almuhim hadalka oo kooban heshiiskaas dhinac qurayaan laga eegin faa'iido badan baa soomaaliland ugu jirta aad baad u mahadsantihiin halana soo dhaweeyaan leh tallaabada aynu qaadano ticilata ictiraafka yurub iyo caalamkuna etoobiya waa isba waa garanaysaa waa isla tallaabada wada qaadayaanu heshiiskaanu galay dowladda etoobiya madaxweyne waan ku ambaleynayaa bulshada reer somaliland waxaa leeyahay hal xaalo wixii kale waa laga sheegi karaa madaxweyne biixi iyo kaayin marnaba yaan looga baqan qaranima somaliland afartashirigiyaaka ka tallaabiyo dhowraysatan jir inay maanta somaliland shaki gelino meel fadhiyaan wuu cadeeyaa madaxweynuhu hogaamiyaha riixiga kale maahabuuri maahabuuri bixi maahabuuri sii maahabuuri waakii deefkiisa looga cadeeyaa bay axmed foo fadhiyaa shalay uhurakiina welcome haamuse bixi maanta baa bay axmed da shacabka ku tamayay madaxweynaha waan ku garab taagannay waanan ku taageersannay annagu waxaan islaamnimo ahayn iyo dhaqankaiga wanaagsan qarannimadeeda waanu doonannaa waanu marannaa ciddii kalean iskaashi samsanana etoobiya dar iskaga sheegsanan dhagarta aanaan isku dhaweyn ayaan haddii heshiis la dhex marayaan diyaar u nahay haddaan la bulshada caafimaadka kabida qarankan iyo somaliland jecelna diyaar baan waan soo dhaweynna waan ku hambalyana soomaaliya ka hadlaya soomaaliya waxaan leeyay dad darisa baanu nahay laba xaalaa imkayna sugaya annagu dowlad waan noqono waan noqonana kowdhadii 24 oo dhaafmaysa dowladnimadeedu waraamaya labadii kuuriyo noqonno oo koonfurta iyo waqooyiga oo annagoo waqooyigii baa noo kaa soo saaran anugu yarkaygii jumkun jaamkaygana unoo joogaa kowdhadii wax nagaa ka ilaaliyo idinkoo koonfurta haada marba afrikaan akinaso eel maadeereer imaaraadkii sacuudiga oo taqaana sida yihiin aynu hana laba waalaa oofka macmacaanka iskugu gura oo sidee boqor maxamed bin salmaan iyo kaa imaaraadka haysta ee noqon laba dala waalaa wasiixa sheekh maxamed saa noqon aaheen lakiin jumyun bay isku noqonanahay dee soo diyaargarowda waxaa leeyahay somaliland hamidowdo ha israacdo guul bay gaadhay yaa tashuush kala qaadanin meelka waa maalintaynu guulaysananay waddadii baan raacday ma noqosho dib noqosho ma jirto adna aadan madaxweynaha bixi
يوم سيروا لا سعلا لما أول سر منهم الحين الرجع عسل أرجو سمعنا أنا وهاب رعاه يا أربعة هاي رأي أرجع سير شغلي رخصة خبال الآن ما أنت حمر الجيل حاضر بارها يمكن بيا لما تنشر بارها دولة أنا وهاب شغلي حمر بنت الجيل سامو قيروي أروق سنة أسعى ما أنت ما يسوق أنا برتاح ما يسوق أنا سهم با إيجا فرح سعيد ما أنت سيدي أسهم ما أروق فرح ما أنت بدحوينا أنت سوق فرح سنة التوب يا دايم يحلى جميل وحلى لا يكري يا ما هو لا يكري ما أنت سيري وتكد كارينا وإمارات كل شيء هي هرجي سوى بوق ودي هرجي سوى حلا كده يسن على واحد كده يستا هرجي سب ما جرتوا ما أنت أبوي قلني ما أنت أنا قول بالقار وحنا وحي بمها ووح لك على كريسي أقل قابض أن نبا كريسي أما لا بلو لا كريسي أما صدع بلو هشي اسمينو قابني وحبينو كبدلني دكادن بربرا ما أنت اللي نسي بي بي ولا وكري عيال كنوم بايا كويل أول يبي ما أنت أنا يقوم بالي ولا يبي أتوا وحنا ردت كولي ونغوتك وقوصو ليسو جوجو ما يحايقنا عمل سميستا هذا الرياض دلك يبدأتك ورمر بوقاري وحبينو كل بدلني وحب الله ما قادم وحب الله ما قادم هو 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 كوخو صغر وطي وعياك دعوة ديان انتا سيان نقصو قبقوين برامش كاسيقار كا نقصو ديان بلشد ريسو مالان قاب كا واركان هشيز افقراد دحمري دولة سومالان يتوبيا تيلو برامج كان مثل ما يكون يدخل من دونه وسامي عبد الله يا حمزة عبد الغربان ويد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.